cusbitaalkii guud ee gobolka Togdheer. Cusbitaalkan waa cusbitaal runtii aad iyo aad u ballaaran. Wuxuu u yahay cusbitaalka gudbinta ama dadka lagu soo gudbiyo in fara badan oo ah gobollada dalka, gobollada bariga, intaas oo degmo iyo intaas oo maxay ahayday ilaa iyo xuduudda Itoobiya dadkeena halkana la keenaa. Waa cusbitaal aad iyo aad baahidiisa ama loo qaba ay u badan tahay. Inaweyd xoogaa hoos buu yara dhacay, laakiin iminka waxaan isku dayna inaanu runtii aad iyo aad kor ugu soo qaadno. Cusbitaalkan wuxuu nasiib u leeyahay inuu haysto dad ku filan oo shaqeeya, laakiin baahiyo badan oo kale oo xagga dawooyinka ah, xagga qalabka ah, xagga dib u habaynta. Waa cusbitaal qadiimi oo wax badan buu u baahan yahay. Intii aan joognay maasha allah muddo 2 bilood ah, waxyaabo badan baa noo suuragalay inaanu wax ka bedelo xagga nadaafadda, xagga shaqada iyo xagga baahiyaha kale ee cusbitaalka. Runtii wax badan baa noo suuragalay inay noo qabsoomaan, waxyaabo badan oo kalena way noo qorsheysan yihiin inay noo suuragalaan. Cusbitaalka waxaa hoos u dhigay abaarihii oo intaa oo qof dadku markii hore xoolahooda iyobay isku daweyn jireen, laakiin dadkii oo dhibaataysan oo abaarti waxyeeshay oo waxba sidan baa imanaya, taasna waxay keentay inuu cusbitaalku dee uu aad hoos ugu dhaco oo baahidaa faraha badan ee taalla. Laakiin maasha allah aad buu soo kabanayaa. Waxyaaba badan waxaan doonayna inaanu hore u marino xagga nadaafadda cusbitaalka, xagga shaqadiisa, xagga dhakhaatiirta. 24 saacana biidmillaahi kariim wuu shaqaynaya. Waxyaaba badan oo ka dhinaa sida dhakhtarka lafaha, qaliimada, inaanu aad u xoojinaa ayaanu doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan ku daro qaybo badan oo kale oo qaybtii keliyaha lagu meeli jiray dadka keliya fadhiistaan. Waxaan doonaynaa inaan ku daro qaybtii jajabka oo ka maqan oo lafaha qofka jaba waxaa loo qaadaa meel kale oo yacni qaybtii lafaha lagu kabi jiray inaan ku daro. Waxaan jecelahay qaybtii dadka aada u siriyaska ah ama stroke ku dhufto ama miirla-aanta ku timaado qaybtii lagu daryeeli lahaa inaan ku daro. Marka biidmillaahi kariim wax badan baa noo qorshaysan. Waxaanu rajaynaynaa inuu isbedel muuqda oo bulshadu ku faraxdo uu ka soo baxo. Bulshadana waxaan ku codsanaynaa inay garabkayaga taagnaadaan. Cusbitaalku waa cusbitaalkoodii, baahidooda, wixii dhib ay la kulmaan, wixii ay u baahan yihiin, wixii ay wax ka qaban karayaan, dee waanu gacmo furan baan ku soo dhaweynaa. Waayo iyaga ayaa xaq u leh dhibaatada jirta inay ka hadlaan oo yidhahdaan waxaa dhibtaasaana haysa. Haddii wax laga qaban karo waa laga qabanaya, haddii aan laga qaban karina dee waxay ogaanayaan inay inta wax ka qaban karaysa wax ka qabato. Marka biidmillaahi kariin dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha cusbitaalka ku xidhan waxaan ku wargelinaynaa cusbitaalku inuu yahay cusbitaalkoodii, inay ku soo xidhmaan wuxooda cabashadoodana dee inay noola yimaadaan oo dhahaan waxay waxaasanu ka cabanaynaa wax laga qabto. Waanu u dhegan ugu lahay, waanu u gacmo furannahay, waayo waa cusbitaalkoodii. Intaas ayaan anigu odhanayaa maamul ahaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa bara saabka oo maanta booqasho noogu yimi iyo indhaindhay inaanu ogaano xaaladda dhabta ah ee cusbitaalku uu ku sugan yahay. Haddii aanu sii wargelin lahayn waxaa laga yaabaa inuu samaysmi lahaa diyaargarow fara badan oo ay madaxda iyo shaqaalaha cusbitaalku sameeyaan, laakiin taas may dhicin. Waanu kusoo maaragtay kalahnay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii wixii shaqaalaha iyo madaxda cusbitaalka iyo madaxda wasaaradda oo ugu horreeyay siduuhu. Waxaan u nimi shaqaale jabsan oo hawshoodii maalmeed gudanaya oo qof waliba waarkiisii uu joogo. Waxaan u nimi dad maaragtay bukaanjiifa oo ka mahad sheeganaya shaqaalaha iyo cusbitaalkaba. Waxaan u nimi cusbitaal nadiifa oo nadaafadiisu aad iyo aad ay u heer sarreyso. Waxaa noo soo baxday xaqiiqada rasmiga ah in cusbitaalku maalinba maalinta ay kasii dambayso uu ka soo reynayo oo uu ka soo wanaagsanaanayo. Warbixinada ayna siiyeen waxaa ka mid ah in cusbitaalada ama waadharka oo aan waadh u galay waadh walba maalinba maalinta kasii dambaysa ay kusoo maaragtay kordhayaan bukaanjiifku, taasoo muujinaysa trustiga ama aaminaadda ay maaragtay dadka reer Burco ay u yeesheen ama ay u qabaan cusbitaalkooda. Cusbitaalka haddii ay dadku ku soo xidhmaan waxa weeyaan waxaa kor u kacaysa sumcadda iyo sharafta iyo karaamada cusbitaalka. Adeegayaasha caafimaadkana waxaa looga baahan yahay inay kor u qaadaan adeega caafimaad ee ay u hayaan mujtamaca. Adeega caafimaadka oo ah maaragtay tiirarka koowaad ee nolosha ay ku dhisan tahay. Dadweynaha reer Burco, dadweynaha reer Togdheer, waxaan ku baraarujinayaa inay ku soo xidhmaan cusbitaalka oo ay iminka ka heli karayaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo halka jecelahay inaan maaragtay fariin uga diro dadka muxsiniinta ah, ganacsatada, inay iyaguna ka war hayaan cusbitaalka oo xaaladiisa la socdaan oo wixii karaankooda ay marba awoodi karaan inay maaragtay lasoo iyaguna ay la soo gaadhaan oo ay la shaqeeyaan maaragtay maamulka wasaaradda caafimaadka.
runtii hadii isbitaalku uu ino wanaagsanaado oo caafimaadku ino wanaagsanaado waxaanu heli doonaa bulsho caafimaad qabta.